markaan ku arko waan ka maqsuudi lahaa mahuurantiye hooyoy macaan muuqaagubu iga ma yiri lahaa dhibta soo martee hooyoy macaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Buu-Hoodle ayaa maanta waxaa ka dhufay Guuleed Aadan Cabdi oo ahaa wiil ardaya oo ku noolaa magaalada Buu-Hoodle oo dhowaan soo bandhigay hal abuurnimo iyo xirfad uu soo bandhigay uu ku sameeyay diyaarada iyo baabuur. Kadib markii laga daawaday baraha bulshada Soomaaliyeed ay ku xidhiidho, ayaa Guuleed Aadan Cabdi wuxuu deeq waxbarasho ka helay dalka Turkiga. Haddaba garoonka diyaaradaha ee magaalada Buu-Hoodle ayaa saaka waxaa ku sii sagootiyey macalimiin, waalidiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Buu-Hoodle. Guuleed Aadan Cabdi ayaa wuxuu iga warbixiyey dareenkiisa iyo weliba sidoo kale in uu ku faraxsan yahay deeqdan waxbarasho uu ka helay dalka Turkiga, sidoo kalena wuxuu ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed in ay waxbartaan una faa'iideeyaan dalkooda. Horta caqabadaha ayaa soo maray aad iyo aad u badan yihiin, maadaama aan haddana inta aanan uga hadhin, laakiin haddana dhallinyarada Soomaaliyeed amaba facayga ama wixii dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan soo jeedinayaa dalkii nala hadma oo ah hadda dalkooda waxu bartaan amaba wax cusub soo kordhiyaan inay dalkooda faa'iido u tahay oo ay looga maarmi karo dhaqaalaha dalka shisheeye uga imanaya ama waxyaabaha uga imanaya. Insha Allah aniga arjeyn xitaa insha Allah iminka maanta diyaarada aan sugannaa inaan diyaaradaas kale insha Allah inoo saaro oo aan hal maalin ka aan ka maqnayn Buu-Hoodle iyo Soomaaliya insha Allah oo hal midh aan ahayn qolaal diyaaradeed aan kala nahay. Dhammaan horta dadkii gacan ka qaatay inaan maanta halkan imaado amaba scholarship soo baxo dalka Turkiga oo aad ugu horreeya maamulayaasha iminka hadda joogo iskuulka maalimiintii waxay soo dhigteen maamulayaashii dhammaan iyo dadka hadda qaaday scholarshipkeega dhammaantood aad iyo aad baan ka mahadcelinayaa. Jazaakallahu khayr. Dhinaca kale waxaa iyaduna halkaa ka hadashay maama Caasha Saxarla oo ah macalimadii Guuleed gacanta ku haysay. Tan dareenkayga maanta kaaga warrama aad iyo aad ugu faraxsanahay sababtoo ah ninka beerta wada ee beeraleyda ee beeraha qodaya wuxuu maqlo wuxuu ugu jecel yahay in la yidhaho beertaadii arrintaas waxa tabcaysan ma saarta dabaa midhii baa ka soo baxay ayuu ugu jecel yahay beer walba. Aniguna Guuleed 21 jib buu ahaa maantaan qabtay 2012-kii ilaa iyo maanta 9 sana waday. Markaa hamigeygii iyo xibsigeygii dheeraa ee aan wadnay waxa weeyaan dee maanta ayay noo hirgashay insha allah in uu maxay heyto meesha la doonaynay ama isaga uu ku fikirayay ayuu maanta gaadhay. Annaga oo dhanna waan faraxsannahay maanta, laakiin dee waa inaan reer Buu-Hoodle inaan dhiirigeliyo na xaqdii igu leeyahay waayo gobolka ayaan kasoo wada jeednaa. Maxaan kuu sheegaa, waxaan ilaahay ka rajaynayaa inuu uu noqdo midkii diyaaradaha Soomaaliya oo dhan kasoo dega sunoosan samayn lahaa, diyaaradaha Buu-Hoodle kasoo dega noosan samayn lahaa. Insha allah gobolku waa gobol fac weyn oo taariikh leh, inuu taariikhdiisii ku kabo. Maxaan kuu sheegaa ayay dee taariikhdu awalba lahaa, dee taariikhyahan weyn oo dee maxaan kuu sheegaa caalamka dhanba diyaaradaha uu sameeyo uu noqdo. dhinaca kale waxaa iyaduna halkaa ka hadashay oo sheegtay in ay ku faraxsan tahay deeqdan waxbarasho ee wiilkeeda uu ka helay dalka Turkiga maamada dhashay Guuleed yare. ilaahay bay ku sugnaatay macalimiintiisa, waan salaamayaa maamulayaashiisa, waan salaamayaa in alla intii gacan siisa, waan salaamayaa waana u mahadcelinayaa ilaa bahda saxaafadda, waan salaamayaa ilaahayna waan ugu shukriya mahadnaqayaa alxamdulilah. Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buu-Hoodle. Markaan ku arko waan ka maqsuudi lahaa mahuurantii.